ايه دمشي ناجبر هيه وحان كودا هاي دمشي انا ناكوما براي ناجا لاذا هاي هيه ويجا تجي هيه ويجا مقنا وندلى اسبوعي هيه ويوصل نقضي هيه ويجا هاي ادبني كذا ناجا هاو فصحلا هيه وحان كودا ما يعني كي شكو كومقي هاي عاورة رود الجناية هيه ودا ها مجالا درا كودا الجناية مجالا دوا جوجنا ninka aad caawinaagu la jooga ana markaas uur aan leeyahay gabadha hadda ii weer uurkeedaan laha walaa aha haye waxaan ku dhahay intuu jooga lambar uu ii soo diray taaba kamarina waxa sheegay dhan lambar uu ii soo diray haye dhana waxaan qaad taleefanka ninka aad gali haye ani waxaan sugay ninka intuu ka imaana uu imaade haye markuu jiifta taleefanka ka soo qaatay lambarka xalaliisii aan ku qoray haye وحي صباح نيكي نوناك شكاسة إيرون تهي. إيه. نيكي وارك نيكي أنا وأستغانا وأسكوبو بوكونا وسكاب حي مجالا وسكاكا آدي. إيه. مدالا جو يوسو نقضي وكان هاد كل هاد يوسو نقضي. إيه. وحو دا هاي وحاسة ميساي ودعا ونحافظ هي بلاي وكوكايلا يا إيمو. إيه. داري أنقات ماشي أتيجي. إيه. ماشي مركاتي كورونا يا هاد جبر أو هابر جدر أو ساعة إسل جوجين. وحافظ دقن إلى دقن. إيه. هذه وحي ماشي على إنك وعلى الصوت على وعك الصوت تجي جرجع ما الحين إيه ما قبيس ورقد يصير يا إذا بدرا كعب دتين. إيه. ورقد عنك قعدت هذه أول أور على ها مرك هذا الشيء عن كفر عيو ده هاي. بيل هيران إنك سويت قارها وشر قريسو. إيه. ورك إنك واس فرنة. إيه. إنك مرك واس فرنة إنك على أرض عيو إسوع قلي. أرض عيو شكل أكو سو كل ده فنك أنت عن إسفرن marka asfurna asxaabaan noqono maadaam ilma naga dhaxeeyaan ee u haysay ku ogaatay caafada habeenka fadhiyay lambarka naagta intee ka keentay ninka geesaray aad u soo waaki kale waxaan ku dhayn ninkaana isiiye ninkaan umar ay siyaan ku dhahay kan ku qabana magaciisa waxa la sadexan احمد الله هذا يسوع عياب كده وحودة من نيكا أنا جاب قال كيلة إيه بقول جاي قدومي يا سأسأل سياق كده لمبر كاني لأن نيكا ناوش كده أنا ما أعرفه. هلا هلا أبقالوها. نرتي أبقالوا كان داود واي. ها كو. أوكي نيكا مركا أوجا هذا إنه نيكا لمبر كسيلة ولا نيكا استقالين. إيه. أنا جاب حان ده قري قيقي سؤال سلطورة المحل وبرع الدقن مع تسعين أقوى برايا كده هاي. إيه. ماشي لاسك فريست البيج اسك كورسناي انا مرت امول اه او امول كجيرو نين كان هاي ما هاي ودهو انا بوليغي كجعل بو نين كان بانا كافرت وا كجعل هاي اي انا مرك جالنجي اي قال قف دو مرا رنت اشيغا مقت اي انا جالنجي هاي قال نين كان ريرك كادومي اسغنا رير ولي ريرك كادومي اي رير ولها مركاس وحو قبي غبر وحو قبي ساقه waxaan ku dhaadaa aniga irabtid gabadha afureysa ee daa walba min meel ahayn wax may dhaleen waa fura ee gabadhi uu fure ee haddii markuu furaa ku dhay hooyada u sheeg inta ku soo fadhiiso ee uu waxay xamar u aadinaa u soo guursade isnaab jaadkaygu iga jabsadaa soo xamar joogo ee isnaabkayga ka soo cishto waa isdagaalnay ee muddadan soo yidda Saudiida Saudiida Saudiinaagta hadda oo midii inta soo fuushay dhameystirna lay dhaadheysi wuxuu guursaday 2020gi ah guursaday istir way ugu soo noqdo wuxuu dhay walaalay naagtan xataa mariba aan ku rabaa eh aan naagtu ninka ka furto aqal aqaligu u furtaanahay eh ari waxaan ku dhay kuma rabi because reerkayga hore aad dumisay eh waxaan bilaabay inaan ku ciyaaro markuu message soo dira naagta inta soo fuushay inaan u diro aye marku isaa wacu I have every proof aku haya waxaan kuugu diraya manal iyo urtu biya u diraa ku soo diray proof walba aku haya weligiisna ima guursanin weligiisna ima meher sanin dad maxaa muddo 7 sano isna qaanay 7 sanana
maxaa la dhahay naagihiisa markuu guursado midba maraan dhihi jira fur midda xamar joogtaan ka furay mid kalaan ka furay xaasinimaa u daba socday inta aan kuu sheegay ninkaas waa waceysa dhaar ha ka maro ma jirta ha dhaho way marka adiga hadda sidaa ku nin la'da misnaa ku qolo ani horta waraan kuu hayaa daahir calisow aniga markii gabadhaan yaani aan isdagaalay oo gabadhaan marka qalbada waxaa ka jaban tahay maadaama ninkeed markuu isoo waco informationkeeda u diri jiraan dhihi jirnaa ninkaada cisho waxayba u maleysaaba haddaa ani waa lay qabaa dhahoba ninkeed inuu iqabo ma fahantay waaya sawiradayday qaadatay beejkeeday soo dhiggashatay aniga isaga waa isdagaalnay waxay isdagaaleen labadooda xirta shiiqiga waxaa isdagaaleen ninkii inta fadhiyey wuxuu iska dhaadhiciyey informationkaada naagtaana soo siisa maadaama naagtan daarood ay tahay xirta shiiqana daarood uu yahay ani marka edabdaradaas uu igu aflagaadeynaya ma fahantay asaana mar dhow xataa sharamee daraad u soo wacaayay i have proof waa ku tusi karaa hadda kaamirada furanaa ninkaan beenaalo waa qaa'inna waaye ninkii horena asaa iga furay oo edabdaro iyo intaa kaamira ka jeediso wax bruof ma sugtaa haddaa ku tusaaso fiirso cajiib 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 maxkamada waa cajiib adar ma maqashaa bay la yihiin i think kiiskaa lagu kulahayd okay listen ani wiilka kale abgaalka walaalkay wey ma fahant wallahi reerkiisana waa jeclaa buuq badanaa lagu fure qaniis kala jirin waa cumarkan aabbiis wase dhulkaala la jiro wallaahi oo bilaahi talaa gabadaha wuu jeclaa reerkiisana waa rabay buuqu ku fure sawirkiis soo saar ayaan waaba aa dhaleyo saasaa gurigayga fadhiyaa ku tusaa ma ujeedaa haddana ninkaan inaad taqaani waxaasoo dhan asaga waaye ma ujeedaa daraad markuu isoo wacanayena waa kanaa lambarkiisii iyo wuxuu iga soo wacay tiktoka horta snapku iga soo wacay waa ujeedaa maalinta taariikhdi waxay ahayd lambarkiisina waa kanaa okay waxaan oo dhan asaga waabo muxuu ani aduuba anigi leeya waa qabay waa nacay muxuu gurigay kasoo doonay muxuu ii soo wacday muxuu iga soo raadiyey muxuu ani iiga dhex raadinaa naagta ani maxay ninka iiga dhex raadinaa hadday isjecelyihin gurigood ma isku jeclaadaan yaa marka inuu ani horta laba shey aa u daba joogaa reerkan miya maqle daahir weligeyna kama daba helay laba shey labada shey aa u daba joog waxay tahay horta ko wuxuu dulmiyey wiilkii gabadha iga dhalo u dulmiyey marka labaadna taas horta waaba ka aarsadayba marka labaadna hadda ani sumcaddaydii iyo sharaftaydii uu ku gudbaayaa lacagtana ani $1,000 aheyd ee tiri meherkeeda 10,000 iyo ka badan ninkaa waan ka qabaa waxaan ku tusi karaa caddeemaheeda oo every receipt aan ku tusi karaa xataa waxaan ku tusi karaa juun dhexdeeda anoo afrika u socda inuu isoo wacanayay muxuu ii soo wacanayay marka ani been una sheeg ayaa nin kale qaba isaga inuu waxaan isaga leenahay maxaa isugu dirto reerka u dudumisa ii soo bilowda sheekada wuuna dhaaranaa kitaabuu maraa ninka kalena waa la keenaa axmedna waa keenina waa la keenaa ha wallaahi billahi talaa ilmaadarin ma jirto nin abgaal nin abgaalo naagtiis ka asalaamu calaykum kiiska kiiskan kiiskan wuji cusub uu yeeshay arrintan waa adag tahay maalin agdaalsaa ma kaga dhignaa gabadhan waxay leedahay ninkiiga horeeyey gurigiiga isa iga burburiyey caddayntii buriifkina waa hayaa iyo dadka xanuunsan ma saaxiibkiiyo madadaalisaa saaxow mafahminaani maya hadda waxay keentay macalado gurigeed dhex fadhiday keentana gabadhan waxay keentay koolashii keentay way tagtay waqti dhammaado waay ha iska sabarto nin kala ha raasato xanuunsan wax la dhaha ma jirto axmed aa jooga axmed in adeerkaaaxmed axmed ma soo saara koolka axmed ma soo saara koolka warniyo axmedkaahi waa yar maskiina oo waa fiican oo wanaagsan waaye inuu gabadhaana axmed ka horaan aqaanay oo waa iska garaabaysaa shiishana way cabtaa warniyoaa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 a
من إن هل كان كنتي ولا داهر؟ أحمد بحولي إيه أحمد بحولي. بلى أحمد كيس كان ووجي رسول الشيخ. بلى شو يا بموت كالدش بلى. ما ليش كهرايو ما ليش كهرايو. سوي يعني كمان قرينه غير عيان أيه. يا أحمد مثل كلام أحمد عاي وهو كده هذا الشيء. عاين يا. كاري باي. هذا أنت الشيء شنو أنت كده ما ليش كهرايو. غير في بلى. دار على سوي مقدر.